wasiirka wasaaradda horumarinta wasaaradda maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi oo maalintii shalay toolaha kormeer shaqo ku joogay magaalada Berbera ayaa sidoo kale waxa uu kulan kula qaatay xafiiskooda mas'uuliyiinta ugu sareeya shirkadda DB Weyl maamushada ka dib magaalada Berbera. Kulankaasi oo saxaafadu daba joog ka helay ayaa markii uu soo dhamaaday waxa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda u sharaxay warbaahinta waxyaabaha ay ka wada hadleen mas'uuliyiinta ugu sareysa shirkadda DB Weyl ee maamushada ka dib magaalada Berbera. Waxa aan marar badan si daahfuran oo dhammaystiran u caddaynay DB Weyl Berbera ee dekedda Berbera lagu wareejiyey ay ka soo wareegtay halka sanno waxa inaga soo galay ee dakhliga. Waxaan doonayaa baarlamaanka markii aan ka jeedinayna waan ka caddeeyey waxa fiican qof kastaaba inuu helo miisaaniyadda buugga miisaaniyadda roman nambarka bejka labaad waxaa si cad ugu qoran deegaameynta dakhliga in 60 bilyan oo shilinka Soomaaliland ahay ay ku jirtay ku qoran tahay. 60 bilyan waa lacagta inaga soo gasha lacagta la yiraahdo fixed fees la yiraahdo ee ah kirada. Waxaa sidoo kale si cad ugu xardhan miisaaniyadda dakhliga inaga soo gala ee ah dakhliga kastamka Berbera inaga soo gala oo ah 10% ama waxaa la yiraahdo variable fees ama corporate income tax. Sidoo kale waxay DB Weyl Berbera inoo qabataa dakhliga ah isaguna marine fees oo 20%. Waxa aynu ku leh oo isagana si cad ugu qoran miisaaniyaddeena iyo buugga miisaaniyadda si cad ugu qoran oo arki kartaan Berbera Port, Berbera Ports and Free Zone Authorities-ka ayaa lacagtaana ay ku dhacdaa oo hela wasaaradda maaliyadda xisaab celinta ayay ka qaaday qaabka kharash gareynta. Sidoo kale dekedda ka hor intii aan Ethiopia aanay sheerka inala soo gelin waxa aynu ku wada lahayn DB Weyl iyo Somaliland Port Authorities ayaa wada lahaa. Somaliland Port Authorities ku 35% ayay dividendkeedu noqonay. Shirkad marka la aasaasayo qof weli wax uu leeyimaada inaga qaybti 35%-ka inagaga soo hagaagtay inaynu lacag gelino waxaan dividendka u goostaa haddii uu ka bato baaqi ka batana waan soo celinaynaa. Maanta halkan waxaan u joognay inaynu ka helno financial statement-kii aan la eegno la hubino lala fogurno nala wadaagaan wixii inagaga soo hagaagay ee faa'iido ah muddada ah sanadka ah ay gacanta ku hayeen aanu isla eegno wixii deyntii hore ee alaabtii lasoo geliyey 150% intii inagaga soo hagaagtay lagu celinayo aan isla eegno. Waxaan jecelahay in la hubsado waxaa la yidhaha jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu qabla an tusiimu qawman bijahaalatin fatusbixu calaa maa facaltum naadimiin. Hubsimo halbaa la siistaa iftiraa uguma fiicna. Qofku waanu alla ka baqaa oo subxaanahu watacaalaa uu naftiisa u turaa waxa uu sheegay inuu yahay wax uu hubo uu ogyahay ee aanu dhaqan wax cid u sheegtay. Waxaan jecelahay arrintaa inay si cad ummadda jamhuuriyadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan gudaha dabadba si cad oo waadaxa aan ugu faahfaahiyey cid kasta oo su'aal ka qabtana si daahfuran aanu la wadaagi doono una soo bandhigi doono. Kastoo muwaadin ahayna kuma qanci karo dadka cashuur bixiyayaasha ahi waxay u qaybsamaan marka hore dad soo dejiya oo soo dhoofiya badeecadaha markay soo dejiyaan baa laga cashuuraa halka kan lagama cashuuro. Ganacsatadu iyaga dekedi iyaga maamula haamihi shidaalkay ku soo shubtaan markay ku soo shubtaan cidi kama cashuurto markay iibiyaan ayaa la cashuuraa dollar baa lagu cashuuraa iibiyaha lacagtu saaran tahay iyadoo ahayd soo dejiyaha amba importerka waxa Ingiriisiga loo yaqaano in laga qaado cashuurta furdada marka koowaad ee shidaalka ku waajibtay. Mar labaadkana qofka jumlalaha ah ee lagu wareejinayo laga qaado cashuurta gadida laga qaado mashadaxaadkana dadka qaybinaya kaalmaha iyo dadka distributoriska ama retailerska loo yaqaan af Ingiriisiga
إن يجنا لقي قضاء عشر سدودي غيره حركة كل حدينته كان عصتها وقيبلة قيبة بدن كان عصتها وحسودة جسة كان عصتها تمل لياشة كان عصتها تفارق لياشة يجنا عصتها قيبية قيبة بدن وسيك لقي قيبية حركة وزارة جناسية ورشدة هي الحين كهوستة وهير جلد وانا إن شاء الله بسم الله الكريم dowladda halkaluugeed waxa weeye sareynta sharciiga ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi hadii Alla idmo iyo dowladdu hoggaaminayo dhawaa waxaan filan doonaa go'aan farxad leh oo ka farxiya shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland inuu soo bixi doono arintan ku saabsan hadii Alla yiraahdo iyadoo ay tahay siday dadku ugu siman yihiin inay cashuurta bixiyaan ayay tahay hantida umadana inay ugu sinaadaan sidoo kale inay wixii noqdo wax daah furan la xisaabta sugan leh dawladani maaha tii in yar kooban naaxinaysay in yar kooban hantida umadu ay ku baxaysay waa dawlad umada u siman si daah furanna hadii Alla idmo nidaamkeeda cashuureed xisaabeed dakhliyeed shaqo loo arki doono wixii oo dhan u yahay banaayaal ogol la xisaabtan ogol inay dadka u soo bandhigto wixii ay qabatay sidoo kale mar walba ku taagan inay abuurto kalsoonida shacab weynaha jamhuuriyadda Soomaaliya ee kala duwan oo ay aaminaan ku kalsoonaadaan niyadana ku hayaan mar walba dowladooda iyo qaabkay wuxu wado hadii Alla yiraahdo cid kasta oo xukuumadan ka horeysay waa amaanayna inta dhimatayna waa u ducaynayna qof walba dadaal uu islahaa haddii Alla yiraahdo nidaamkeena wixii inaga khaldamay waa saxayna wixii inaga